قبلها وحي كعد سنة يعني إنه مجدية كصباح أو أمر الله يكشته أو سيف عن لوجيه سدحليس لوجيه سدحليس وقادية كاميرا dad kan ninkaas uu sheegay oo kale oo dibadaha jiray markay imaadaan aweys oo intaas maareeytay isla wax fiican sameey xamar u dhulweena kan markuu soo deganay ciidana u direysiin door tignika soo wato xitaa dharkiya u gelinaysay mararka qaar kood asagoo janan ama cornel ah oo magaalada dhex wareegaya tiktok iska duubaya soo dhigaya Soomaaliya saddex dib waa ku aragnaa nin boqol kun haysta tahriibayn oo luwaka nin guri ilaalle oo kiradiisa 400 dollar bishii way ka soo gelisay inta gata tahriiba ina Soomaaliya laga marmar waxa la leeyahay dadkan waxay u caytimaan waxa u caytimaan aniga laftakeega 2 million hadda heysalay cidan dhaafilaa ma jirtay wax dhan gaar ah sabab oo fooda ugu horeeyay loo toobaray oo 24 saac fadhiisa shaashada wixii kaliba la soo dhigay loo sheer gareeyo falanqeeya qodobkaas uu ku saddex maalmo markuu meesh ku jiro diyanada ka dhamaato migaab ka dhamaado oo kanay cunto ay u eekaadaan maxal yiraahda goomo u eekaadaan xataa ilaahay uu yahay maxkamada heshiidan dhahay ka gaareysaa